magaalada garoowe caasimadda puntland waxaa maanta dib ugu soo laabtay guddoomiyaha baarlamaanka puntland mudane axmed cali xaashi oo safar shaqo ugu maqnaa waddanka nigeria warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada garoowe nooga soo diray jacfar cali maxamed guddoomiyaha baarlamaanka puntland axmed cali xaashi ayaa markuu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee kanooka waxaa halkaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka puntland wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka puntland oo 8 janaari safar ugu ambabaxay dalka nigeria gaar ahaan caasimadda abuja iyagoo casuumaad rasmi ah ka helay macadka tababarada baarlamaanka dalka nigeria guddoomiyaha baarlamaanka puntland axmed cali xaashi oo intuu garoonka ku sugnaa warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeeddada safarkiisa uu ku tagay dalka nigeria waxaa nooga soo qabsoomay wax runtii muggeeda aanan hadda koobi karin oo aada u ballaaran oo isbarasho ah oo xiriir ah waxaanu ahayn dowladdii hore soomaaliya siday u burburtay wafdi taga waxaa ugu horreeyey wafdigan maanta halka ka tegay oo aan maanta kaga soo noqonay nigeria arrintaasu nimankaas nigeria waxay na tuseen walaalnimo afrikaannimo saaxiibnimo hore oo ay xusuusteen arrintaasi waxaa noogu soo qabsoomay waxaanu ka helnay aqoon siyaada ah maadaama dowladda nigeria ay tahay dowlad federaal ah muddo badan ku soo dhaqmaysay sidii inaga gaabku inoo galana gaab u gelinee laba jaro inqilaab dhacay oo ay ka kabteen mooyaane ku shaqaynayay baarlamaannimo aqoon badan leh dal ballaaran dhaqaalo badan leh batrool leh khayraad badan leh dadkiisuna aada u majuur u yahay oo aqoontiisu siyaado tahay kuraasta agaasimayaasha hoose waxaa fadhiya rag khibradoodu tahay intay u yartahay b h d iyo khibrad fara badan waxaanu aad iyo aad uga soo faa'idaysanay habka labada aqal ee baarlamaanka nigeria ka kooban yahay u wada shaqeeyaan habka dowladda iyo baarlamaanku wada shaqeeyaan halka dowlad goboleedyada oo 60 state bay leeyihiin 60 state iyo dowladda dhexeysa u wada shaqeeyaan waxaanu ka faa'idnay khibrad runtii maskaxdana noogu duuban qoraalkeedina aan sidno dhugmatir ah oon fayl gelaysa baarlamaanka noo gelaysa waxaan kaloo ka faa'idnay dadku siduu u nool yahay runtii ka duwan meelihii afrikooyinka ku aan tegi jirnay dad ka duwan disibliinkooda iyo kala dambayntooda iyo sida ay u dhisan yihiin dal ahaan siduu u dhisan yahay dad ahaanba runtii aada u sarraysa dad majuur ah oo dhisan mararka qaarkood aad soranaysid midabka unba dadka madowe dadkan dowladii horey maray ayaa dalkan degan marka guud ahaan waxaanu ka soo faa'idnay xiriir joogta ah oo aan wada yeelanayno annagoo matalanay magacii soomaaliyeedna matalanay gaar ahaan puntlandna ku soconay guddoomiyaha ayaa dhanka kale sheegay inay dowladda nigeria usoo bandhigeen guulihii ay gaartay dowladda puntland muddadii ay jirtay annagana waxbaa nala ka faa'idaystay waxay nala ka faa'idaystay waxay ahayd dareenkii laga qabay soomaaliya oo dadku qabeen mid ka duwan baanu la tagnay dowlad maamul goboleed ah oo baarlamaan leh oo haykal siyaasadeed u dhammaystiran yahay markaanu gudbinay qoraal iyo afka ku gudbinay muuqaalku lagu arkay waxaa halkaa nimankaas ka dareemeen sida ay haystaan oo soomaali ka haystaan inaynu ka horeyno oo aanay ahayn inaynu rajo soomaaliyeed iyo rajo dowladnimoba jirto annaga lafteedu markaan sii soconnay wax kalaanu qabnay oo laga yaabo dadka badan oo soomaaliya inay qabaan dal korob jira musuqmaasaqa kharriban waxaa naga soo baxday obositkeeda oo ah dad dhisan oo maamul yaqaana oo dowlad leh kala dambayn leh golayaal leh ixtiraam leh dowlad goboleedyo leh waa tan keentay inaanu hadda sheegno waxa aanu ku tagnay wax kasii badan oo aanan qabin baanu ka faa'idnay iyaguna waxay sheegeen inay wax ay faa'iideen ay tahay soomaali soo noolaanaysa oo jirta inay dareenkooda gashay nimankaasuna waxay aada u soo dhoweynayeen oo jeclaayeen oo run ahaantii hadda talada ugu jirta inay soomaaliya ama shaksi shaksi iyo dowlad intaba ku yimaadaan iyagoo rabitaankoodu yahay xiriirkii soomaaliyeedii hore iyo tanoo xusuusteedii dad badan weli ku sii dheehan tahay